xubnahan golaha wasiirada ah ayaa kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee degmooyinka maxamuud haybe 23 May iyo ibraahim koodbur kormeerkan ayaa daarnaa dardargelinta muwaadiniintu sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta muwaadinka ugu horeyn waxaa warbixin ay ka dhageysteen muwaadiniinta iska diiwaangelinaysay goobahan ay kormeerayeen golaha wasiiradu iyo cuqaasha goobjoogayaasha ah waxaana sheegan in tani ay tahay mid ka mid ah xaqiijinta jiritaanka iyo hadafka umadnimada dalka iyo dadka Soomaaliland maanta baan codka ayu ma qaatay kaarkii horena aanu hargeysa joogo ma qaadanin marka maanta waxaan doonayaa dadka inta kale aan qaadanin inay guriga ka soo baxaan ay kaarka qaataa yaa oo de maanta iyo waxa weeye maalintii kale baxay inta hore maxaad u qaadanayd waxaan u qaadan waayay inaad xagaalaad ka noqon yaa marka waa sida ee kulli diiwaangelintu si fiican bay u socotaa goobaha halkani waa go'd waa degmada maxamuud heebe degmada maxamuud heebe dadku waxay iska diiwaangelinayaan laba goobood iskuulka maxamuud axmed cali iyo qaybtan masalaa oo jirtay reportka qaybta maxamuud axmed cali waa goob center ah oo xaruna oo dhexe oo magaran saayid degmada waxbarashada xarunteeda marka dadku dad fara badan baa ku soo fataayo halka ay imanaya deetana koox dhalinyaraayo isxilqaamto iyagu istiray oo degmada maxamuud heebe ayaa waxaan ku hawlgalay inaanu halka cadaadiskii culayska ka qaadno goobtan aniga ku qoran oo si wanaagsan baa u socotaa culays kasto la soo saarana si wanaagsan baa loo fudaynayaa qoladan gudaha ku jirta si wanaagsan baa u shaqaynaysaa kubishinku dad kale waxaanu ku leenahay qaata waa dantiina soomaaliland oo dhan baan anagu faraynaa fariinta ayaanu faraynaa inay qaataan oo isdiiwaangeliyaan oo u samraan iminka nin baa intuu halkan ka soo kaca odhanaya sugi kari maayo hore ii geliya haddan waa kuyu warma ee samiro dadkaniba waagu markay baryabay yimaadeen kuu shaqaynayaae goobtani waxa weeyaan 23 May waana degmada ibraahim koodbur maasha allah si fiican bay hawsha u socotaa annagu waxaan u nahay dadkii allahuma salli cala maxamed laynka iyo dee wax walba shaqaynayay hagaajinayay dee hagaajinayay wax dhibii ma jiro maasha allah si fiican bay hawsha inoogu socotaa halka ugu qiimo badan ee halkan state housekuna geestan kaga xigo ee dadku aada u degan yahay weeye waa caasimadii dadka reer soomaaliland waxaan ku boorinaynaa inay kaarka si fiican u qaataan xildhibaan maxamed xuseen raabo xildhibaan oday xaaji cabdiwaraabe wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha yurub cismaan abiib wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada cabdixakiin siciid muuse oo goobtaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhiirigeliyey in ay qaataan kaarka muwaadinka ee codbixinta waxaan dhammaantayba u soconnay wacyigelintiinna hase ahaatee degmadiinna waanu idiin mahadnaqayna waxaan idinku mahadnaqaynaa 23 May si aan dadkuba u soo bixin baa u taagan tihiin si nidaamsan oo wanaagsan baa u taagan tihiin waxaad ku helaysaa dhakhtarada waxaad ku helaysaa iskuullada iskuulka in la kordhiyo secondary ilaa secondary la wado waxaad ku heli doontaa ilaa jaamacadda maanta wax weeyaan halkan waxaan u soconaa un isdiiwaangeliya kelmaddeena maanta aynu sidanaani waa inay la isdiiwaangeliyo inay dadku kaarkooda xaq u leeyihin inay qaataan si ay waddankooda codkooda ugu hiidiyaan waddankuna xaq buu ku leeyahay dadka dadkuna ad waddanka xaq bay ku leeyihiin weliba gaar ahaan dadka reer hargeysa waxaan leeyahay codka lagu kala baxay hargeysa bixisa codkii lagu kala baxayay waxaa laga doonayaa hargeysa awalna hargeysa bixin jirtay dadka reer soomaaliland oo dhan waa inay isdiiwaangeliyaan laakiin reer hargeysa waxaan leeyahay meesha ugu codka badan lee codku yaala waa hargeysa waxaan ku faraxsanahay inay diiwaangelintu si fiican uga socoto degmooyinka hargeysa waanu soo arkaa annaga iyo wasiiradu kormeeranay wasiirka waxbarashada wasiirka beeraha wasiir ku-xigeenka beeraha wasiir ku-xigeenka waxbarashada dadku si fiican bay isu diiwaangelinayaan dadka waxaan ugu baaqanaa inay kaarka codaynta qaataan ee diiwaangelinta dadka waxaan ugu baaqanaa reer hargeysa inay fadhiga ka kacaan oo isdiiwaangeliyaan waxaan ugu baaqayaa qof kasta muwaadin ah oo reer soomaaliland inuu qaatay kaarka codaneed si uu helo mid ka mid a xuquuqihiisa dastuuriga halkanna waxaa rajaynaynaa inay sidagu wanaagsan u dhammaan doonto gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland mudane axmed maxamed diiriyo toorno iyo wasiirka wasaaradda beeraha cabdiqaadir iimaan warsame ayaa shacabka reer hargeysa iyo guud ahaan ummadda reer soomaalilandba ku booriyey in ay qaataan kaarka muwaadinka isla markaasina ay u diyaargaroobaan xilliyada doorashada sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen xaqaaga waa inaad ilaashataa haddii aad xaqaagii dastuuriga ahaa aad ka seexato demardhow waxaad isku ciilkaambihi doontaa maxaan u codayn waayey ama maxaan diiwaangelinta u geli waayey markaa diiwaangelinta gala diiwaangelinta ha la galo waxaynu ka codsanaynaa oo aynu ku dhiirigelinaynaa muwaadiniinta reer soomaaliland guud ahaan
إنه يستيوان قليان سيدا سوكرة قبل كمبرو دي شيح يدق مدى هرقيسة يدق مدى إنه إبقى جوغنا محمود هايبابا يقوب والبنا تيرادا اللي اسكت ديوان قليو وحي موجشنة سادة ماشا دادك كون أوريين تيليقين عرضي دا شامعة دا دا شامعة دا يسكت دريق قادانا هدي آني هايسنين كارك موادين مدى إن إنه أدكاري سو إن أي وحبرشة دا أي مارتي دكتان oo shuruud laga dhigi doono waalidka carruurta ee dhalayna kaarka muwaadinimada de shuruudu ay noqonayso baalin dhaweeyto deeq wax barasho wasaaradu ay xaysiisay markii la codsanayay waxaan arkay arday ka hariiban meel kula kulmay wixii ugu yidhi waxa iga reebay kaarka muwaadinimada oo shuruudda koowaad ahayd waa deeqdan wax barasho Soomaaliland baa la siiyay marka qof Soomaaliland un baa loo ogola kaarkii baan haysan intii kaarka processkii aan ku jirayna ده واحد عاي وقت يجي لعد سنة يجي